wariyaasha magaalada qardho oo kulan isugu yimid ayaa puntland ka codsaday in la sii daayo wariye jaamac dabarani sida uu ku soo waramay wariyaheena maxamuud nadiif shire isugu yimaadeen guud ahaan saxafiyiinta ka howlgala gobolka karkaar ayaa maanta waxay ku cabaareeyeen tallaabadii sharci darrada ahayd ee xabsiga loogu taxaabay wariye jaamac yuusuf jaamac dabraani kaasoo ka howlgala tv-ga somali channel qaar ka tirsan saxufiyiinta oo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen qaybgalay dhammaan saxufiyiinta ka howlgala magaalada qardho gunniga kulankan waa inaan ka xunnahay xariga loo geystay wariye jaamac dabraani oo ka mid ah saxufiyiinta ka howlgala deegaanada puntland ilaa ay hadda lama hayo dhib cad ama wax cad oo la taaban karo oo u geystay jaamac dabraani waraysi laga qaaday wasiirka warfaafinta baa jaamac loo xiray madaxweynaha dowladda puntland magaalada qardho wuxuu nagu soo gaaray asigoo musharaxa wuxuu caddeeyey mowqifkiisa saxaafadda wuxuuna sheegay wariye saxuufi madax bannaan inuusan eed dambe puntland ka tirsan doonin dowladdiisana ay saxaafadda si rasmiya ula shaqayn doonto saxaafadda madaxa bannaanna ay xor noqon doonto waxaan codsanaynaa arrintii shalay madaxweynaha uu ka hadlay in sidii looga hadlay u dhacdo xariga loo geystay wariye jaamac badraani oo wariyisii shaqo wata jaamac badraani waxaa loogu dawgalay sidan hore uu soo xusay wariyaha iga horreeyey in uu xariggiisu yahay mid loogu dawgalay maxaa u wareysatay wasiirka warfaafinta kacay wariye jaamac yuusuf jaamac waxaan leenahay waa mid aan sharci loo marin oo aan sharci ahayn dastuurka puntland meel kaga qornayn dastuurka puntland wuxuu dhigayaa in saxaafadda madax bannaan ay ka madax bannaan tahay dowladda haddii sharciga iyo dastuurka iyo qawaaniinta puntland u taala la ilaalin waayo waxay noqonaysaa nin walbow waxaad doontid dastuurka saad doontid u isticmaal saad doontidna u qaado dowladda puntland waa dadka la rabay in dowladdu ay ku dhaqanto dastuurka haddii dowladdu dastuurka lumiso oo ay ku dhaqmi weydo muwaadin laga filayaa ma jiro inuu dastuurka ku dhaqmo karkaar in aan si wada jiro u cambaarino xariggii loo geystay wariye jaamaca dabraani wariye jaamaca dabraani waa wariye madax bannaan waa saxaafadda madaxa bannaan ku hadasha afka madax bannaanida xataa looma soo marin sharciga maxkamadda oo markii u horreysay wariyaha maxayta maxkamaddu ma aysan shaacin in la xiro waa la iska xiray bila amar baa lagu xiray waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa haddeer iyo hadhow iyo mar kastaba ka codsanaynaa inuu saxaafadda madaxa bannaan uu maxayto siiyo tixgelintooda xortoodana siiyo dhammaan qaybaha kala duwan ee puntland hadday ahaan lahayd golaha xukuumadda baarlamaanka ee maxkamadaha waxaan ka codsanaynaa wariyaha sida sharci darada ku xiran in xornimadiisa dib looga soo celiyo si shuruudla-aana waana mahadsantihi xariga loo geystay wariye jaamac dabaraan ayaa ku sifaysan mid sharci darro ah iyadoo qodobka labaad ee dastuurka puntland faqraddiisa koowaad ay tibaaxayso in guud ahaan sharcigu uu ka sarreeyo qof kasta halka faqradda labaad ay dhigayso in guud ahaan hay-adaha dowladda iyo dadweynuhu ay u hoggaansamaan sharciga dhanka kale qodobka 4-iyo-tobnaad ee dastuurka ayaa ka hadlaya cabiraadda fikirka qodobka 22-aad ee dastuurka puntland faqraddiisa koowaad waxa uu qorayaa in guud ahaan saxaafadda xorta ay ka madax bannaan tahay faragelin lagu sameeyo xariga loo geystay wariye jaamac dabraan iyo guud ahaan intii ka qayb qaadatay ayaa ku sifoobaysa burinta iyo jebinta dastuurka dowladda puntland wariye jaamac dabraan ayaa maalinnimadii shalayto ciidamada booliska ee gobolka nugaal waxay u taxaabeen xabsiga iyadoo aan loo haynin wax caddayn ah wariye jaamac dabraan ayaa ka mid ahaa howlwadeennada tv-ga somali channel sidoo kalena soo saare ka ahaa barnaamijka dabraani show maxamuud nadiif shire somali channel qardho